waad dibadbaxlay bashay xidido maamulka degmada howlwadaag iyadoo naydiga yeeli dadka danta yar ee ku ganacsanada suuqyaraha sayidka ee degmada howlwadaag ee gobolka banaadir dadkan oo ah kuwa u bixiya canshuurta islamarkaana muddo ku dhow 10 sano ku ganacsanaya suuqyaraha sayidka ayaa amarka ka soo baxay maamulka degmada howlwadaag uu sababay banaanbax ka dhanaa maamulkaasi kadib markii ganacsatadan loo sheegay inay ganacsato kale lagu wareejin doono suuqyaraha sayidka ee degmada howlwadaag haweenka qudaarta iyo hilibka ku iibiya halkan ayaa wajahaya saameynta amarkan suuqa looga rarayo qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka degmada howlwadaag uu qorsheynayo inuu gacantooda ka bixiyo suuqan oo ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan muddo ku dhow 10 sanana ay ku ganacsanayeen beerta daraawiishta ee suuqyaraha sayidka ee degmada howlwadaag sanadkii 10aadaa noogu dhashay inaan amar la'aanna bixiyaan oo haddana meelna la geynin oo ka darbinna la kormarsiiyo mana qabataa haddaan shacabkiina nahay mana qabataa mana qabataa mana qabataa mana qabataa mana qabataa mana qabataa gudoomiyaha gobolka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha bar waxaa dhan madaxda dalka dhan waxa ka codsaynaa inay masaakiinta meel saaraan dadka gudoomiyaha arrimaha bulshada lagu tumaana meel laga saariyo suuqan waxaan deganay muddo 12 sano todoba gudoomiyaha soo marta degmada howlwadaag wax nala hadla maana arag nadaafada saxa wasaqda iska qaadana la jiray qarashaan ku bixi jirnay qarashkan diyaar lanahay ninka gudoomiyaha arrimaha bulshada ka ah degmada howlwadaag oo la yiraahdo maxamuud daare ayaa muddo bilo faraha nagala bixila aakhirku waxa uu keenay niman ganacsadaa waxay dhahaan suuqaana dhisaynaa kiran ka qaadayna waa laynka kiraya calaamiis waa laynka kiraynaa waxaan dhahna ma awoodno oo dad waxaan nahay anaga in la hadlaa shankiis oo dhuxul aan ku gadaa oo gaardaban aan ka dejiyo shatankiisaan ilma ka biilaa ma awoodnaan dhahna anaga shashankuna oo nadaafadeen dhiib la'nahay waa uu naga dijiya saaka waxuu dhacaga fan keenaa waana jibna aqadaan raasnaa ilmaa aabihii hooyo u ahaaniga ma fahmaysaa saakana waxaan oo dhahay cagafaa la saaraa ayaantadana waa naloo dhaarinaya ma fahmaysaa anaga daraawishtaasaan deganaa intana waxaan ku gadanaa ma fahmaysiin 10 sana sanadkaana noogu eh intaasaan joognaa waxaan haysta madaxan shan meeqaa soo kortay weligeyna alleh wax nala hadlaatee ma arkin maantana waa nagula tubta waayaa degmaday naga waceen waxba nooma aysan qaban mar kale naga waceen waxba nooma aysan qaban mar labaad mar saddexaaday naga waceen maanta injineer ayagoo wataana yimideen hadday yimideen waxba nagama aysan weydiin dhinacyaday ka mareen maalintii dhaweed waan u tagnaan waxay yihiin suuqa waa la dhisaa ama diida ama doona annaka ma awoodnaan ku niraahday inaan dhisano dad qaxootiya oo meesha degan ayaan nahay waxaan ku niraahday sidiisaan kula qanacsanaa sidiisaan ku deganaanaynaa waxaas waxaad inka iska dhaadhicisan waa ay yidhaahdeen waa dhisaynaa injineer aan keenaynaa taynaana soconayso waxaan haystana waa gudoomiyaha arrimaha bulshada maahayana ma haysto gudoomiyaha degmada haysta annaga waxaan dhahnay nadaafaddu waa ogolnahay canshuurta dowladdu waa ogolnahay waddanka xuquuqdiisu waa ogolnahay waxaan diidanaa ma leh laakiin annagoo noo dhisan yahay sida inaana lagu nidaamiyo aana looga qaata canshuur nadaafadda hadday meel la geynaan celgaweynaan la geyn haddayna daynaynin dad lacag haysta imaadaana la dhaha annaka haddiina xuquuqdeena lagu tumananahayna wasiirka arrimaha gudaha wasiirka gudoomiyaha gobolka banaadir ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waxaan ku codsanay inay arrinteena soo farageliyaan hadday jid sacata annagu ma diidanin laakiin in buudkoodana lagula tunto sharci maaha mana doonayno